daawada la ku soo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Cabdirasaaq Meecaad oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya oo fadhiyay dalka Kuwait, haddana ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliland oo dhaqdhaqaaqa ictiraafleynta Soomaaliland ee ku dhaqan ariga Ingiriiska, balse haatan ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, looguna soo booqday istuudiga hay'adda magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq, ku soo dhow. Aad baad u mahadsan tahay Keese Axmed Digaale. Aad baan ugu faraxsanahay caawinaan joogo istuudiyoga Saab oo xaruntiisii caasimadda ah. Waana idin mahadnaqayaa idinkii shaqaalaha dhammaantiin ba aad baad muslimantii. Okay. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Safarkaagan hadda aad ku timid dalka waxuu ku soo beegmayaa dalkii isbeddel ka dhacay, xukuumad cusub ka dhalatay, madaxweyne cusub dalka hayso, doorashooyinna ay ka qabsoomeen. Sidee kula muuqdaan arrimahaas? Horta aad iyo aad bay doorashadani uga duwan tahay doorashooyinkii hore jiray. Waa doorasho muddo badan la sugayey. Isbeddelkiina wuu ka muuqdaa dalka. Waxa weeye sidii doorashada u dhacday adduunku wuu eegayo, wuxuu islahaa dee maanta doorashadaasi haddii Soomaaliland ka bixi weydo in ay magaranaysa ayay inaga farxweyn ugu ahayd. Laakiin alxamdulilah guul bay noogu dhammaatay. Isbeddelka yimidna de dowlad cusub baa timid, madaxweyne cusub baa yimid, waana sanad cusub. Waxaana muuqda siyaasiyiintii hore in siyaasiyiin cusubi beddeshay oo dee wasiiro cusub la doortay. Wasiiro cusub madaxweyne soo dhisay dowlad cusub oo kooban, wasaarado shaqaynayaan ugu inta badan wasaaradahan maraa. Waxaan arkay wasiir todobadii aroornimo iska dhex fadhiya xafiiska, shaqaalihii oo dee ka duwan sidii degdeg ahayd waxaad uga baahato lagugu qabanayay. Way ka muuqataa dalka isbeddelku xoogga siduu ku yimid. Waxaad ku nooshahay waddanka UK, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Soomaaliland ee inta badan la socda arrimaha Ingiriiska iyo xiriirka Soomaaliland. Soomaaliland waxaa gumaysan jirta dalka Ingiriiska, waxaa ka dhacay doorashooyin dimuqraadiyad, nabadgelyo ay ku horumartay iyo deganaansho badan. Haddana dowladda Ingiriisku waxay muuqataa ilaa hadda wixii laga filayay Soomaaliland inaan u soo jeedin ama aan maqan xagga waxqabashada horumarinta. Arrimahaasi maxaa dib u dhig ayaad malaynaysa? Waxaa arrimahaas way jiraan. Dowladda Ingiriisku iyada gumaysiga iyada xornimadii na siisay 1960 waxay ahayd gacanta koowaad ee Soomaaliland. Isbeddelku wuxuu ku yimid inaga sababtoo ah dowladda Ingiriisku waxay rabtay inay qadiyadeena mar walba iyadu safka hore ahaato, wax laynaga weydiiyo, ina hor socoto. Hase ahaatee inagu waxaynu samaynay dowladda Ingiriiska aynu ka boodnay, xiriirkeenu waxaynu ka dhignay Turkiy iyo Imaaraadka. Markaa sidaa siyaasaddu waxay aragtay inaanaynu Soomaaliland saaxiib la ahayn dowladda Ingiriiska. Dowladdii markaa jirtay Axmed Maxamed Siilaan iyo wadahadalladii Soomaaliya iyadoo kaalin fiican oo laga gelin oo ma garanaysa ayay aanayn oran waxaanu tihiin dowladdiina berki oran xornimada na siisay. Waxaan u baahannahay xitaa inaad dhexdhexaad ka noqotaan qadiyadda Soomaaliland ama wadahadallada oo aynu taladeena u dhiibno iyada. Markaad dib u eegto wadamada qarbiga iyo dee Ingiriiska iyo markay arkaan Turkiy inaga wax u dhiibanay, qadiyadeena markaa way sii adkaatay, iyaduna dee waxay u wareegtay meelo kale. Markaa hadda laakiin isbeddelkan yimid dowladdan timid hadda ayaa laga yaabaa inay hadda weji kale u beddesho, sababtoo ah doorashooyinkii aynu qabsanay creditkiiba markiiba baarlamaanka Ingiriisku ayaa looga hambalyeeyey madaxweynaha cusub iyo dowladdaba. Safiirkii u fadhiyey Soomaaliya iyo Soomaalilandba Ingiriiska ahaana wuu hambalyeeyey. Waxaa halkaa yimid credit culus. Creditka culus ee aad doorashadii qabsantay waxaynu u baahannahay inaynu xidhiirkii soo celino. Ingiriiska waxaynu ku lahayn 60 xildhibaan oo leebarka ah oo u ololeeya qadiyadda Soomaaliland oo inaga caawin jiray hadba hawshii la qabto ama wax aynu dee updating ku lahayn. Xildhibaanadu way ka wada baxeen meeshii.
قلت مركي العركين إن وده هذا الذي سومالي لا فرناي أما بقى إنه دولة تركيا كأوريجني إن أنت هسمع شو كبحث هل أنا دني ولا بمرك إنه وشجنا نروح أنت اعترافك أيانو وطنا هذا أنت وحنا وقلا قبل ويدين وحيل هذا ويدين كي تيدن كو تركيا قتل بطي كواحد تعسوا حنا قطعي ملي رفوق لكن حتى إن شاء الله بإذن الله توحي نغريسا إن حتى إنه سكسور دوانه وإنه هاوشين أو دان رئيس كوكسار نو صاحب رجل صاحب كلا هنا إن بيدها بركوا حلا وران كلا سياسة دي سومال لان يقول لحدنا عربها تقول جا إمارات كأي سبب إن إنجليز كن دها إن دها تاسع تي سبب تاع وحن نجوا تلو وده هذا لا يعني إنجليز كوكشرين وده هذا الذي وحنو بتلني تركي تركي كونوا حوية انترست كيس وحوية دولة إسلامية وحو أركان دولة إسلامية أو إنه كجذبني إنه وريكني إنجليزي ناي إنه كتكني and شركة وجودن بيجي لغو قبني سومالي لغو قبني and لندن فوكس كوحها سومالي سومالي لان يده تيده وحلا سوقي بالهلكة حاجة دكتور إن يصير أجنتيه توحى تركي كسر دم هذا برجع إن توحى حتى يكوها بونتاي مادام مدحويني هراء كبحي ماشى مدحوينا عصبيميد بولسيكا وانكريسكا كلا دقمه أيهم بالسوقية يصير فورن المينستر كيصير وسارة هو ذا الشقيين يا تاسع السوقية هو كتك عصبي سياسي داري ما هدي بده حكومة عصبي هبة تسكير أوكي أمي قصي الله صعدته واحد كلا لولان سياسة هذا قرده حيا ودم هذا خليج كا يعربتها كيس كافريكا كالسعودة الإمارات كتوكريكا وديار كيا واحد كلا سلجي ملتري ولا قصة مستي سوماليا مقدشو توكريكا قصة مستي إن واحد إن لسه حنا هشيس كي الإمارات كعربتها دكتي مالكشي بقى نخسي إن أي أبو دبي أري ما حاسو دولة حاسونا ودولة إسخلاف سن وإن مكا واحد مودا إن لولا السياسة وده حيو قدر إمارات كتوكريكا سعودية سا ما دام إنه كنا قريب خلنا كنا ما دام سلك يدخل دي دسينا إمارات كم لولا خاص سياسة ده وده ما دخلش كعرب تا إجيس كأفريقيا بالعالم وده حيا سامين منو كان الكلام حد ما لنا أنت أرسل لبا سيابد ويا من نوا دكتة من نوا بيسك تا أنكو هري دكتة مركين قطع ده كل أي و جناسي وهرمارين حاجة دكتة way dowladan dibi wal ee dubai iyo somaliland kala saxaydeen in heshiiskaasina tii wuxuu maadaama aynu shirkadii hore total khilaaf ku keenay oo total aynu heshiis la galnay aynu saarnay total ilaa hadda ma harin iyada meel walba istaagto waxa jira somaliland waxba heshiis la galina sababtoo ah waxay ka xanaaqsan yihiin heshiiskii aynu joojinay dibi wal ba soo hadhay heshiis baynu la galnay heshiiskii dowladii markaa jirtay ee Axmed Maxamed Siilaayo ayaa heshiiska la gashay aan heshiiskaasi wuxuu dhigayay in 40 sanadood heshiis ah weey aan kontana ay u ahaato dowladda Imaaraadka kontana ay u ahaato aan dikad kale aan Soomaaliland laga dhisin in wax ka bedel lagu sameeyo oo halka wax laga bedelo mooyaane te kullay caqabad xumeyn ugu yeelanaysa hadda inuu taasaarno base-ka soo haray base korta awalba sidoo ku yimid qalad bay ahayd sababtoo ah inagu oo aan dawlad yar ah on idinna aqoonsanayn hadda inuu u yeerano base ciidan oo aanu awood ciidanka aynu keenayna awood u dhiganta lahayn oo hadii aanu iskhilaafno te ciidankeenu difaac galo and ta waxa weeye caqabad bay leedahay ta kale dawladaha la dagaalamaya waxa weeye yaman meeshay ka duulayaan and yaman hubkii rooshka hubkii qabaailka hubkii nooc walba yaala magaaladeena la tagay yaman uun baynu naqaana magaaladeena la joogaan hadii markii base ka ay noqoto ta wax ka saayn iman kara and inagu waa doktorte yaman ilaaqaad baynu lahayn intii dambe waxaan qotay dowladda Yemen meesha way ka baxday sawaariikh baa haystaan hubab baa haystaan
وحول بهستان وحول بيسو توري كران يدو اينو بيسكي مال سلاديجين عيدا مدى اما انين خبرو عيدا نا انين او قايبين اينو كوتكتكنا تا وحن اورن كار وا ارين اد ان لوغا فيرسن ان وحنا ان مقليا ان ارينتا dib looga noqonayo waanana mowqif wanaagsan maadaama aynu dawlad yarnahay oo nu xitraab aanaynu haysan inaan dagaal ku degdegno ama dawlad kale keenno mowduuca waliba aan ku soo sheegay imaaraadku de muqdisho waxay ku haystaan ciidan baa jooga soomaali aba tababaraan hubki iyo wax walba ay siiyaan boosaaso bidlan way ku haystaan dawladahan meesha ordayaana waxa weeye hadda aragto tees isku soo tuub Soomaali oo dhan dowlad waliba wax in waliba wax wataa dowlad qol wax wadaa group wax wataan imaaraadka qol wax wadaa qadar qol wax wadaa turkiga qol wax wadaa uganda qol kenya qol ethiopia qol meelba wadaa marka nin waliba marka aad la hadasho wax ku leeyahay anaga waxan wataa imaaraadki meeshina waxa lagu herti lagu dagaalamaya waa koox koox taasina waa arin markaad imaaraadka dhabarka saarto gadarna wax kale sameynaysa turkiga howl kale wataa waa arin dee aanan u baahnayn inaanu dhex galnaba way carabiyada haysa waxa la isku hayna garan mayno soomaalilandna waxa ahayd dhex inay u ahaato dee ma garanaysa aanay dhinacna u beyskana aanay ku degdegin beyskana wuxuu ku yimid qalad buu ahaa dowladda cusubna waxa ka yeeli doonta ee iyada u taala u tihay haa arrimo kale wax la sheegay in hakin saarta ilaa hadda okay en waxaad ka mid xubnihii siyaasiyiinta sida badan ugu ololayay ictiraaf raadinta dibadda inta badan raadiya arrintaas waxa ay idin la maraysaa maxaa sa caqabadaha idin hor idin ka hor yimaaday inta badan horta caqabadaha naga hor yimaada inta badan jaaliyadu waxa soo dhex kala xisbiyo iyo magaranaysaa iyo ama isku xidnaan ayaa inta badan soo dhex kala in hadda dib looga fadhiisto dee markii hore waad ogeydo Bristol iyo Hibaaq Consulate way joogtaa Sheffield Birmingham meelo badan baa ma aragtay dadaalayo dee sameeyay in magaranaysaa ictiraaf raadin iyo loo galo laakiin gudi ictiraaf raadin waa tii la sameeyay oo Soomaaliland gudaheeda laga sameeyay xukuumadda hore haa dabeeta tatay sida yada iskooda isku maamula oo la xiriira wadmo badan ama waa ku xiran MP-yada waayo MP qolo walba wadan kastoo joogo Yurub MP baa jira haduu qadiyadiisa ka dhaadhiciyo oo si maaragtay loo tartamo loo geeyo maaragtay qadiyada loo iibiyo dawladuna ay gacan siiso laakiin hadda waxa weeye dawladdii iyo jaaliyadii baan tii isku xidhnay aan wuf madaxweynaha wuftiga yimaadaana qadiyada meeshu focus ka saari lahaa ama foreign minister aan noqoto ama meel aan noqoto way ka yara gaabsadaan oo waxa weeye iyagii baabate aan magaranaysay jinsiyadiisa ta dalka ay tagayaan marka sida uu wax uga dhaadhiciyo dawladdii UK isagoo jinsiyadiisa ta way ku adagtay laakiin dhinaca Soomaalilandka ee dibadda noogu yimaada dhigarab baanu siin karnaa waxaan u kaxayn karnaa oran karnaa ninkan waa nin caynkaas ah qadiyadana wuu ka hadli karaa annaga jaaliyad ahaan xoog waanu saari karnaa inaan traafka ma aragtay waanu ku dadaalnay Birmingham baanu ka taagnay calanka MP aanu ku xidhanahay xisbiya jira marka dhawaan hadda baanu dadaalaynaa haddana laakiin arrintu waxay u baahan tahay in dal iyo dibadba la isku xidhnaado la sameeyo haykal dadka looga dhaadhiciyo ictiraafka ictiraafku laba siyaabood buu ku yimaadaa in xagga diimaha laba demagarad dad kala diimaha ama ay helaan dowlad interest gaara ku leh for example hadda imaaraadka oo kale base bay nu siinaynay haddaynu oran lahayn horta barka ugu horeysa qadiyada na ictiraafa oo tii aynu hor dhigan lahayn
yes bay oran lahayn ama no bay oran lahayn wadamo badan baa tanaya Soomaaliland oo tan saaxiib gaar ah la leh haddii aynu maanta qadiyadeen hor dhigno oo niraano warbal qadiyadeeda eega wax laga yaabaa inay ama oran lahayn yes ama no waxaan xusuustaa berigii Allah uu xarisay inaan igaal wuxuu yiri war dowlad yar inuu dhowr milyan siino ya oo inuu ugu dhawaaqdaa bal aynu isku tahayno marka haddii la helo dad isku xidhan oo arrintan dadaal badan buu baahan yahay isku xidhnaan buu baahan tahay dadaafadintu oo aan la kala leexleexan toos un saddexda xisbi iyo dowladdu midnimada dadaafadinta ay ka dhabeeyaan cid walba albaabka u furaysa waxaad soo hadal qaaday inta aad magaalada joogtay waxaad aragtay dad badan oo oromaa ama yemeni ama qaxooti badan oo ka yimid dalalka nala jaarka runtiina waxaa jira saad u sheegtay maad ku aragtay intaad joogtay dad badan oo oromaa ama Itoobiya ka timi yemenita soo qaxay maxay dhibaatada malayn kartaa inay Soomaaliya ku keento macaqabad horta dad badan baan ku arkay oo waa la sheekaystay oo oromaa u badan yihiin oromoo afki ka badiya qabiilkii garanaya deegaankii garanaya hadduu doono ama business ku haysta ama degan aduna si oranayn maanta waaba ninkani oromo xoog bay ugu badan yihiin dad baan kala sheekaysto tirakoob cid haysaa ma jirto waxa laga yaabaa inay Soomaalilandir yihiin oo ay jinsiyadiiba haystaan sida lagu kala saaraya afki uu kaa badiya reeri uu kaa badiya deegaanka uu karanaya taas waxay u taalaa hadda sidii ayn u baari lahayn oo aan u qaban lahayn dadkan dee waa dr Itoobiya iyo maanta dagaal baa ka dhexeeya oromo dagaalkaas wuxuu ku soo jeesanayaa tan aynu joogno haddaan hadda laga gaarin oo dadkan la qaban oo amaba loo sameyn sharci ugu karto qofkaasi inuu yahay oromo deganaansha sita laakiin hadda waxay qaadanayaan sharcigii bay qaadanayaan afkii bay garanayaan magaaladii bay kula degan yihiin waxay qabtaan garan maysid way ku dhaleen magaaladii wala isku dhex milma hadhow to tirakoobka anigu qaar baa igu yiri 900 kun bay marayaan haddii 2 milyan oo kale Itoobiya kasoo qaxaan hagan u dhaqaaqayna waxaan u jeedaa waa in dadka ajaanabiga ama oromaha ay lahayaan tiradooda la ogyahay meesha degan yihiin la ogyahay waxay qabanayaan oo lala socda saas way soo jeedaa hadda wadanka aad tagto hadaad foreigner tahay waa inaad haysataa deganaansho waa inaad dowladdu ka war haysaa waa in lagula socdaa inta cadadkoodu dadku inta yihiin haddii laakiin ay naga bataan inaga bataan inaguna aanay noogeyn cadadka yihiin hadda yemeni waa nagu soo qaxday xagee joogaa yementi play meel ku jiraan moog laakiin waa in la ogaadaa dadka ajaanibka ee imanaya wadanka loo sameeyo aqoonsi gaar ah oo lagu garto qofka marka la joojiyo oo la yiraahdo ID kaaga keen ya lagu ogaado qofkani wuxuu yahay jinsiyadiisu ku qoranta laakiin hadduu Soomaalilandirku ugu qoran tahay dalku kula leeyahay xaqba kugu leeyahay hadduu ku dhashay maxaa u yaala waynaad kala ogaataa dhaqanka guurkii waa in la ogaadaa qofka gabadha Soomaalilandirka ninkay guursatay hadduu oromo yahay de wuxuu ku milmayaa meeshii sharciyad badan oo meeshii isdhex taatan ayaa meeshii kasoo baxaya waxaana intaynu yarnahay hadaan la tirakoobin haday badato ama aynu itraafelno de waxa weeye dadku isku badanaya okay su'aal taa ka duwan ma ku diinay waxa degan dalka ingiriis ayuu ka waxa jira qurbo joog badan oo dibadda qaso ha jira oo inta badan dadka wax guduhu waxay ka eegaan inay maalgashi keenaan inay wax soo kordhiyaan hase yeeshee waxay soo doontaan xilal waxay noqdaan wasiiro halkii laga sugay dabeedna waxay iyagoo ciriir ku keenayaan dadkii daljoogaha ee daquudareen inay xilalaan ma fahanta adigu maanta ma laga yaabo inaad xil soo doonto xil sugo tahay si meel lagu magacaabo arrintaasi waa arrin
anigu aan mar horeba ka soo horjeeday sababtoo ah ninka xilka doonaya anigu waxaan jeclahay ka ku dhashay Hargeysa ee jaamacadda ka baxay kaas inuu priority yeesho sababtoo ah waa wax ay ciyaalkeenu ku qaxayaan ee badaha u gelaya inankii qurba joogta ah markuu halkan yimaado isagoo aan hadda shahaado sidan ayuu halkan imanaya wasiir baa laga dhigaya inankii la mid ahaa ee ay iskarinayeen ee shalayta qaxay ayaa guri dhisanaya wasiir ah nolol ku jira inankii halkan jaamacadda ka baxayna dee wax laga yaabaa inuu baabuurta maydho waa tallaabada maanta aan isleeyahay haddii dowladani maqlayso in dadka ugu badan ee jaamacadaha ka baxay ee dhalinyarada ah ee magaalada jooga aan qurba joog ahayn in shaqada la siiyo oo iyaga laga dhigo iyagaa dalkii ku nool qofkani baasaboor buu sitaa 10-kii wasiiraha tagay nin walba gurigiisii boorka ka tunta la meel uu noqdu leeyahay laakiin kani halkan uu joogaa wuu yaqaanaa madaxweynaha laftigiisu waxa weeye ninku hadda madaxweynuhu hadduu baasaboor sito de faa'iido uma laha halkan laakiin hadduu yahay madaxweynaha dalkan degan wuu garanayaa waxa dee ma garanaysaa dhalinyaradu u baahan tahay meeshana waad aragto wadanka Soomaaliland 99% dhalinyaraa u badan shaqona kuma hayaa haddaan shaqo loo yeelinna ama hawl loo furinna de waxa weeye caqabaab dadku waad garanaysaa ciyaar dhalinyaro kacay marka anigu waxaan oran lahaa xil meeshan in loo soo doonto qurba joog soo doonato taasi uguma haboona inanka ku dhashay ee jaamacadda ka baxay kaasaa priority leh anigu horta waxaan waday shirkad maalgashiya inay petrol macdanta iyo waxaas iyo baadho wadankiina shirkad kalaanu ka wadnin in dalkan la maalgashado aanu dadkaa shaqaalaysiino oo dhalinyarada gurno nidaano kale waxaan gurto macdanta ka shaqaysto mustaqbal u sameyno oo aanu u sameyno xitaa waxyaalaha ay ku hamiyeyaan oonu nidaano dalkiina wax khayraadkaas ka soo baxay idinka leh annaga waxay noqotaa noo noqoto ayaanu eegaynaa wadanka khayraad baa ku jira khayraadkaa ku jira inay iyaguna dhalinyaradu ka faa'iidaystaan annagaa la jecel shaqana uma soo doono waanana shaqeeya anigoo in haddaba safar uman ku imid waan gartay su-aashiina ugu dambaysa gebagabada muddaad joogtay imika magaalada Hargeysa intii aad joogtay aad dhex maraysa aad indhaindhayn si aad ula socotay maxay indhahaagu soo jiiteen asla oo ay ka helaan oo odhan kartaa wax fiican baa la qabtay maxay arkeen waxaan indhahaagu aad ka helin asoo oran karto waxaasi dib u dhac ayaa ku yimi oon wax laga qabto u baahan tahay maxaa ku xiisa geliyay horta wadankii shaqa abuur baa taala waxaa dhismaha ku xoog u socdaa dhismaha kafateeriyaasha meelaha dhalinyaradu isugu timaado beeraha khudaarta dalkeeni kasoo go-aysa waxyaalo badan baa meeshii ka jira oo waad arkaysaa sanad walba markaa timaado isbedelka ku yimid way baahi badan way jirtaa waa xagga wadooyinka xagga traffica oo baabuurti oo ciriiri isku ah wadankiina yaryahay oo tib garanaysa ayay tiradiiwaxaad arkaysaa adigoo fryskii maraya oo doonaya inaad left u laaxato gaadi kale ku barbar socdo oo aad ka marka waxaa halkaa ku habboonayd in wadadan tooska u socota la yidhaahdo lefti unbaa loo leexan karaa tan kale leftigaana right baa loo leexan oo tiba garanaysaa la kala leexiyo laakiin labadii baabuur isbarbar noqonaya ayaa midna xaggan u leexanaya midna xaggan u leexanaya horta howlo badan baa u baahan laakiin wadanku hawadii baa isbedeshay jawigii waad aragtaa sida yurub oo kale xaleeta waxaan arkay dhalinyaradii ingiriiska ka timid oo bustayaal huwan yaa khayd baan fadhino markaasaan waa maxaa dhacay se waan dhaxamoonayna hadda waraggii barafka ka yimid horta xataa isbedelkaasi waa arrin hadda ku timid maaragtay Soomaaliland wax kaloo isbedelana horta xagga ganacsiga horumar fiican baa laga gaadhay horumar baa laga gaadhay wasaaradii waad aragtaa shaqaalihii aanad arki jirin wasaarad walba way dhex fadhiyaan
وحسلين والدين بتليا أما والدين إريا صن مذول بصلاتك صوخلها مركها ولا ساعات صوخلها أيه صوخلها والله أتبان وذا السلام يا دمان شعبك سومالان تورش ضافي عنه نقب صني دمان شغلاتي فيك ساب وان سلام يا هرمك يقارن ما انت استوديو هاين فردينو او كي انترناشنال كاها يا وان دي سيدا الالكترونيكا علابتا انه هرتا الله عاد بانو قم هاد نغيا دما شقالا هنا عاد بصلاة انت هاسي بحنا نكسو قبا قبينا ورئيسي قار كاها اولي لاني عبد الرساق ما عاد او اصفير كي هوري السومال وفريد الكويت كان من اصي هاسيت السومال لان اي خود لقن عارك انجليز كاي او دق دقاق دا اعترافات رادين تا السومال لان oo hadda safar ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland awan ugu soo boqday studiyahayga magaalada Hargeysa Cabdirasaaq aad baad u baahsan tahay mahadnaqna aad iyo aad baan ku salaamayaa Keyse adigoo macallin ayaa ahaan jiray aad baan u baahsan tahay salaamayaa